waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle. Runtii dhammaan buuggan aan u magac diray buuggan aan u magac diray musmaasu ka helay wuxuu sharaxaadkii ka bixinayaa musmaasu ka jira dalkeena oo aan la helin xalkiisa. Yacni buuggan wuxuu daawo u yahay, xal u yahay mushkiladda ka dhaafirta hay-adaha kala duwan oo sanad walba aad moodid in musmaasuxu uu noqday dhaxalkeeyo aan la aqoonna. Yacni wax xal u noqda oo madaxweyne walba oo taga oga taga. Sababta ugu dhalisay buuggan waxa weeye, maadaama ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan dalkeyga iyo dadkeyga meelaha uu ka deecan yahay ama meelaha yacni mar walba u baahan in la toosiyo la dhiso, wax ku saabsan ayaa igu jirabay maadaama aan ka mid nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalkan burburka siyaasadeed aan qaaday iyo midka dowladnimo intaba. Aya marka musuqmaasuqu uu nuucyo badan yahay, muxuu xambaarsan yahay marka buuggaaga? Meelaha aad xoogga saartay ama aad uga hadashay maxaa ka mid a? Runta horta musmaasuqu wuu noocyo badan yahay, wuxuu galaa meel walba ama hay-ad ha ahaato dowladeed ama mid barad ha ahaato. Yacni buuggan wuxuu ka kusu saarayaa hay-adaha dowladda, saddexda hay-ad ee dowladda ay kooban yihiin: hay-adda sharci dejinta, hay-adda fulinta iyo dastuurka. Anaga Soomaal ahaan waxaana curyaamiyey waxay tahay yacni hay-adaha saddexda hay-ad ee dowladnimada yacni way isku dhisan yihiin, mana laha qaab loola xisaabtamo. Waxaad maqlaysaa doorasho dadban, baarlamaanka waxay kusoo gelayaan doorasho dadban, ayaguna waxay soo dooranayaan madaxweyne dalban. Dhan erigaas doorasho dadban waxay mana la tahay yacni doorasho u eg xateeyo in baarlamaanka soo baxaya qaab xateeyaha lagu soo dooranayo, qaab yacni lagu soo dooranayo. Marka buuggan wuxuu daawo iyo xal u yahay yacni nidaab keenaan Soomaalinimada nidaabka aan ku dhaqmayno ee dowladnimo ee ka jirta hay-adaha dowladda. Mar walba wuxuu fokus saarayaa inuu xaliyo nidaamka jira oo mar walba siyaasiyiinta yacni ku takarfalaya awoodda dowladnimada inuu noqdo mid toosiya risaale iyo fariinna uu yahay. Waa la ogyahay in Soomaaliya iyo meelo badan oo dunida ka mid ahay uu ka jiro musuqmaasuq, ama doorashada ha galo, ama nidaamka shaqada ha galo, ama maaliyadda lagu sameeyo, intaasoo dhanba Soomaalidu way ka dharagsan yihiin. Maxaa waxa la ogyahay ka bedelan oo buugga ku jira, waad noo sheegi kartaa? Horta adduunka waxaa nahay waddanka ugu musuqmaasuq kaalinta kulaysana wuu ka gala hay-adda international transparency, hay-adda caalami waaye, sanad walba riseedii sameeyaan. Yacni waa waddanku mar walba wuxuu galayaa sanad walba marka embaarsaa meesha ugu liidata. Embaarsaa la sameeyey yacni dadku kuma baraarugsana, laakiin buuggan wuxuu noqonayaa mid ummadda ku baraarugta oo mar walba noqda yacni mid wax dhisa. Dadka dadka sameynaya musuqmaasuqa yacni la dagaalanka habka loo dagaalamo musuqmaasuqa iyo habka dadka la wacyigeliyo fariin iyo xog ah ayaa buuggan ku haysa. Marka ujeedadaad ka lahayd maxay ahayd? Ma in dadku akhristaan oo wax ka faa'iidaanba, ma inay hay-adihii dowladda helaan oo lagu dhaqmaa, ma waxaad ku tijaabinaysay cilmigaaga intuu gaarsiisan yahay iyo cilmi baarista samayn kartid? Ujeedadaad ka lahayd maxay ahayd? Ujeedadaan ka lahaa waxa weeye yacni dhistaanka dowladnimada, yacni waddan ma ku burburo hanaan waxaa jirta loo dhiso. Yacni anaga haddaan Soomaali nahay, dowladdii waa naga rurtay. Yacni hanaankii dowladnimada loo dhisaayay qaabkii lama marin. Yacni marka buuggan wuxuu noqonayaa mid wax ka dhisdhisa ee dowladnimada Soomaaliya dhisa, una kala xaqsoora yacni muwaadiniinta Soomaaliyeed oo inta badan ku dulman doorashada. Yacni shaqsa musuqmaasuq sameynaya wuxuu dayan la gelayaa qabiil shaqsi aan awood aan ku dhaclahayn beelaha Soomaaliyeedna
يعني التكلفة الأولية للوصول هنا أو حلي هاي هم بأي وحصي مسماسق مركبون هم نحن تحتسي وقفل بقى مسماسق صناعية أما هيدها جرودة تبين كتير يعني من هم قبل عشر ويا مركا ما يصلح هذا أبو جرات قرطي وحمبارسن فرينته dadka ay talada Soomaali ka goodo la rabo inay akhriyaan oo ay ku dhaqmaan way akhrin doonaan oo ka badan waxba ka faa'iido doonaa misleeda ee waa ku rajaynayaa inuu gaaro akhriyaan laakiin inta badan siyaasiyiinteena iyo dadka siyaasadda ku lug leh inta badan waxa marka ay jirto sameynayo dad inuu kulmo ah inay ritay sameeyaan aan wax akhriyaan dadka bulshada يعني وحي مركي شخص ودولد وكل حجره وحو برشدة هيا وحا قويين على فريمها يعني فريم تا برشدة وقال همانا يسا وحا نغاني يسا لد وحا لسا مركا ولجاري دونا إن شاء الله هديل هاي النوع بدك سياسيين كلا دول وحو نغان دونا لد وحا لسا مروا البيت محا وقت وكاك قلي محا نقالة وكاك بحي إلا انت أيه كوو غاتين أبو كان صوتها بعض والله يعني قاش بقالة المصيرين وقت المصيرين وحكيلي عن فيرنا أنا كخي وقاطو بستانك دول النمضة الصومالية هذا دول بناء أيدي عن تهي وقت البربر الصومالي ومرحات كلا دول وكنت وقت كنا عن حال السياسي أما حال الوضع الوضع العلمه مسماس وق عن مربع عن السنين يعني أنا ما فيرنا الوقت يلعب يبقى وحكيلي عن فيرنا إذا أنت قالها بستانك دول النمضة الصومالية waa ugu dambeyn dhismaha dawladnimada Soomaaliyeed waxaan u maleynayaa doorka uu ka qaadan karo boog Muusmaasuq ka hadlayay in aad u yarta wadanka culada ka jira waxa ka jira dhaqaale xumo waxa ka jira maamul xumo dhibaatooyin waaweyn baa ka jira marka boog la qoray doorka uu ka qaadan karo soo kabasho Soomaaliya hadda iyo waqti dhow ma ahan ma ugu fikirays wax kale أرتا رنتي بوجان وحو وكيف ساعدونا أريتينا يعني أمي السفرة وقال لي قالها وقال لي على هذا يعني سير الغيرية مسماس وسير الغيرية مين سحاس لأن وحاس ما نسى مسماس وق يعني مسماس هذا اسم كير العين وحن أمسنا هاي مكيرين مكيرين يعني مسماس يعني مسماس مكرين مسماس هو دلا اولاد يو دقال يري وخيراسو دلا مر ولدنا وحان اني فكر ساراي في دكو اي نوت كي لاين دقال لو وين لها او دكو اي وسنين واي انا وحان ارغنا انسان ان واحد درسينا بارس ان كو جيرني ان برشو اي فروس منين الى دقالها او سند ولده dowladda Soomaaliya oo xamada la baxay ay sameeyaan magac soo la baxay dowladda Soomaaliya dabadeena markii afar sano meeshii ka dhamaato tiin kale oo soo yimaado tiinkaas ma aqoon oo la baxo marka waxaan dhana ka duuleyna aan waxaan dirib saareynay yaani waxyaalaha madda Soomaaliyeed oo weyn sidii loo leeyahay